أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دوادة ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنما سبدي أخذ بحساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه ودكت ديكا ودري مدح وينها مدح عدق اي معانقا قائه محمد عبد الله فرماجو سيدو كلا في الصومالية او شيكتي انقبي اهام بلقو حكيي فهد ياسين دالكاس جبوتي عنان علوس اي صودرين انقوه الرأي سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه اهنا مشرحو تاقن حلك مدح تنمد الصومالية ايا قاب شيك فاند اهي اوغو جوابي وريكت دي وصو ساري مدح وينها مدحليت كي سنما ده محمد عبد الله فرماجو تاس او كو شيكي انو كو حكيي awoodi rais wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu yiri farmaajo waxa leenahay wiilasha ku leh dhar aan loo jeedin ayaan ku xireyna yeesan ku ceebeyn in Roble waxaan leenahay waa la wada arka in ay odagu marada ka dhacday oo erayadii fahad ayaa dadku ku tustay in uu qaawan yahay ee intaas ugu sin doorashadana ka aad ayuu yiri musharrax Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo aan marnaba gamban ayaa runta u sheegay markasta madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in garab la siiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble sidoo kale waxa uu sheegay shirka ay ku baaqeen maamul goboleedada dalka in uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isla markaasina loo baahan yahay in looga dambeeyo arrimaha doorashooyinka dhinaca kale xog xasaasi ah fiil Soomaaliya oo sheegtay in dalka Jabuuti lagu xanibay Fahad Yaasin afayeenka madaxtooyada ayaa soo warramay waxa uu yiri dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka xuntahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dawladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Fahad Yaasin Haaji Daahir iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee weelisay waxaan u sheegaynaa dawladda Jabuuti in ay mas'uuliyantaasi u fududeyso safarkooda sidoo kale ay mas'uul buuxda ka tahay wixii dhibaato ahay oo soo gaaray amnigooda shaqsiga ah annaga oo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane Fahad Yaasin Haaji Daahir wuxuu ka qayb galayaa shirka amniga qaranka oo maanta loo ballansan yahay laguna qaban doono magaalada muqdisho ayuu yiri war saxaafadeedkaasi waxaa soo saaray cabdirashiid maxamed xaashi agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee lama oga in shirkaasi uu ka dhici doono magaalada muqdisho dhinaca kale wasiirkii amniga xundubey oo xoga xasaasiya ka bixiyey kiiskii kraan tahliil wasiirka amniga ee ra'iisul wasaare Roble xilka ka qaaday xasan xundubey ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiskii kraan tahliil xundubey ayaa sheegay in mar walba uu la socday kiiskii kraan tahliil tan iyo markii la waayey isagoo xusay in maalin walba in saraakiisha nisa ay xog siinayeen mar la weydiiyey cidda afduubatay ayuu ku sheegay qowleysato isagoo ku tilmaamay inay yihiin kooxo maafiya ah oo sida al-shabaab oo kale ah ayuu yiri waxa uu xundubey sidoo kale xusay in gacmo badan ay isku dhiidhiibeen ikraan tahliil isagoo tilmaamay in markii dambe lagu dilay degmada jilib waxaase wasiirka uu ka gaabsaday in uu sheego cidda afduubatay ikraan tahliil iyo halka laga waday ugu dambeyntii waxa uu soo dhaweeyey in maxkamad la soo taago shaqsiyaadka nisa ka tirsan ee arrintani lagu tuhmayo oo Fahad Yaasin uu ka mid yahay si kastaba ha ahaatee wasiirkii hore amniga ayaa markii xilka laga qaaday waxa uu noqday naag maseersan oo kale isla markaasina boostiyo isdaba joog ahi ayuu soo dhigayaa asigoo sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu dhabarka ka toogtay maadaama uu ra'iisul wasaare Roble aaminay si kastaba ha ahaatee xundubey ayaa lagu og yahay in uu dabad ilif xooggan u yahay madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina in muddo ahay baraha bulshada ugu taageeri jiray markii dambena wasiirka amniga laga dhigay xaaladiisa siyaasadeed ayaa aad u xun isla markaasina waxa uu markasta soo aflagaadeynayaa ama uu ku dhaga hadlayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha madaxa adag Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa war saxaafadeed uu soo saaray uga hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha waqtiga ka dhacay Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble isagoo si gaar ah u weeraray madaxweynaha mudaxleedkiisa dhamaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Mustar Khayre ayaa warqadii ka soo baxday Farmaajo ku tilmaamay mid aan dan u ahayn xaaladda kala guurka ahi ee dalka ku jira isla markaasina qalqal gelinaysa xasiloonida dalka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka
waxa uu yiri waxaan ka walaacsanahay xaaladda adag ee dalkeena ku jiro iyo khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaada maxamed cabdillaahi farmaajo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waa midda aan dan u ahayn xaaladda kala guurka ahi ee dalka ku jira isla markaasina khalkhal gelinaya doorashooyinka iyo dalkoo idil waxaan ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta in ay dardar geliyaan habsami u socodka doorashooyinka si dalka looga badbaadiyo khalalaasa siyaasadda iyo dib u dhac aad u ballaaran madaxda maanta talada dalka haysa waa in ay u hoggaamsamaan dastuurka ilaaliyana madax bannaanida hay-adaha madaxa bannaan sida garsoorka hanti dhowrka iyo bankiga dhexe sida ku cad dastuurkeenna waa in xuquuqda muwaadinka loo ilaaliyaa si buuxda sidaasi daraaddeedna waa in kiiskii garaan tahali looga dambeeyaa hay-adaha garsoorka si iyada waalidkeeda iyo shacabka soomaaliyeed ba u helaan cadaalad waafi ah qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waxa uu dib u dhac iyo sharaf xumo ku yahay dowladnimadeena curdunka ah iyo geeddisocodka dib loogu xoojinayo hay-adaha dowladeena lama aqbali karo saxna ma ahan cadaalad u raadinta muwaadiniinta soomaaliyeed dood la geliyo oo la iska indha diro xadgudubka loo geystay waa inaan si midaysan uga hor tagnaa shaqhsi kasta oo diidan kiiska ikraan oo hadda hor yaalla cadaaladda ugu dambayntii waxaa beesha caalamka oo soomaaliya la garab taagan hiil uga baaqayaa in aanay ka niyad jabin xaalad dalka balse ay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre oo in muddo ay la soo shaqeeyey farmaajo ayaa dhegta dhiigga u diray madaxweynaha kursiga jecel ee door bidaya in dalka uu burburo si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa dhegta dhiigga u diray madaxweynihii hore ee soomaaliya in muddo ay wada shaqeyn jireen farmaajo ayaa door biday dalka inuu burburo keliya inuu ilaashado kursigiisa dhinaca kale weerar ka dhacay shabeellada hoose iyo khasaare ka dhashay ayaa lasoo tabinayaa xubno ka tirsan ururka al-shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya ku leeyihiin deegaanka janaale ee gobolka shabeellada hoose waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan dadka ku sugan deegaanada janaale ayaa waxa ay warbaahintu sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac islamarkaasina uu ka dhashay khasaaro kala duwan oo labada dhinac soo gaaray wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya oo ku sugnaa barta kontarool saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay dhankooda iska caabiyeen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka al-shabaab isla markaasina khasaaro xooggan ay gaarsiiyeen wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka janaale ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda ay tahay midda aad u deggan isla markaasina isku socodka dadka gaadiidka iyo ganacsiga ay si caadi ay ugu soo laabteen si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horrayso oo weerar gaadmo ah ay ku soo qaadaan ciidamada ka howlgala deegaanadaasi dhinaca kale dabageed oo bilaabay diiwaangelinta oday dhaqameedyo been abuur ahi sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta waxaa magaalada jowhar ka socda qoridda iyo siinta kaararka oday dhaqameedyo gacan ku rimis ah taasoo uu wado madaxweyne ku-xigeenkii shabeelle yuusuf axmed hagar dabageed oday dhaqameedyada la been abuurayo ayaa u badan beesha xawaadle waxaana kaararka aqoonsiga ahi loo sameeyey oday dhaqameedda aan ka mid ahayn 130 oday ee u diiwaangashan dowladda federaalka soomaaliya taasoo ay ka dhalan doonto gacanka hadal ka dhasha beesha xawaadle dhexdeeda haddii aanu ugaaska beesha xawaadle ka qaban dabageed been abuurka uu rabo inuu ku beddelo oday dhaqameedka sharciyan u diiwaangashan dowladda federaalka soomaaliya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.